سعودي إفتن ولبا قبلود ولالا أه وحاي كودي ردين إناي برتان لبا حرفضود أو فرسمادة قعانتا أه وآي أدكتها إناي قبتان قبلها كالي سعودو حاي براتا فرسمادة قعانتا إي كرونتادا هالك ولاشيد إفتن آي براتو لسماها لبا دبوا حرفضو باهان أد أدك إي فرفرنان قوني أه bulshada qaar waxay aaminsan yihiin in gabdhaha Soomaalida ah aysan baran karin kana shaqeyn karin xirfadaha farsamada gacanta laakiin waxa intaas oo dhami tusaale buuxda u ah cadeynayaana in gabdhaha Soomaaliyeed ay shaqo waliba qaban karaan Saudi Iftin oo iyagu bartay laba xirfadood oo dhib badan ka shaqeyntooda kuna faraxsan tani waa Saudi waxa ay ku gudajirtaa howlahaadi farsamo oo haatan waxa ay sameeyneysaa nalkan aad u jeedaan waana howl adag oo aysan ku dhirin karin gabdhaha qaar korontadu waa waxyaabaha ugu adag markii la joogo xagga shaqada waxay u baahan tahay taxaddar joogto ah iyo adeeg Saudi oo ah gabar aad u da'yar waxay muddo 2 sano ah baranaysay xirfada farsamada gacanta ah waxay iga warameysaa sababta ku dhalisay in ayadoo gabar ah ay barato xirfadan iyo intii ay ku gudajirtay barashadeeda caqabadooyin kala soo gudboonaaday arnahaanti waxa jirta laba arno waaweyn labaas arno ah in waxa dabcan maamooyinka Soomaaliyeed ama hooyooyinkeena guriyaha jooga in waxa jirta caqabada heesta sida korontada hadii laambad caawada ka halaawdo in laba maalin ama saddex maalin ama hal maalin ay ku qaadato in nin ajnabi ka yidhaahdo korontadan ii xir ay sugto runahantii taas maanta waxaan aaminsanahay in laga maarmaayo maadaama arday ay soo saartay xeelo barisay aniga iyo gabar kale waxa jirta korontada ila bartay Faadima Cabdi Maxamed magaceedina inta ka xusan jeclahay labadeenaba waxaan rajaynaynaa maamooyinka guryahooda jooga hadii ay u baahdaan cilad farsamo inaan aan ka haqabtirno waxa jirta xaafada aan ku noolahay aniga habeen 4 saac ah maama xaafadii la degan laambad waxa ka halaysnay 3 maalin dabcan way soo wacday waxay ugu dhahday maamo waxa iga halaysan laambadaas waxaan rabaa inaad ii sameyso waan u soo baxay waa u soo sameeyay alxamdulillaah way ku faraxday in farsamadii aan bartay maanta aan ku saacidi karo walaashay Faadumana waa rajaynaa idana saas oo kale inay ku saacido maamooyinkeena marka waxaan ugu kalifay anagoo gabdhaha inaan rag wax la barano runahantii kow markaan imaanay xarunta xeelo baraysay waxaan galnay imtixaan kasoo qaaday wasaaradda waxbarashada ardaydii ku guuleystay ayaan ka mid noqonay gabdhaha halkan imaaday waxay ahaayeen ilaa 11 gabdhood ahaayeen dabcan hadda waxaa ka jooga 5 gabdhood oo kaliya aan ka qalin jabinay sanadkan 5 gabdhood waa 5 gabdhood u soo dhabar adeegay 2 sano farsamada aan ku dhex jirnay ogaaday in ay rag wax la baran karaan ay ku dhiraadeen way jiraan dadka magaalada islaamiga ama meelaha maraya qaarkood inay soo leexdaan ay ku yimaadaan ku dhahan su'aal ku weydiyaan korontadan maxaa u baranaysaa gabadhaa tahay ragaan maxaa u la shaqeynaysaa dadna waxaa laga yaabaa gaariga isaari inay tagso degtaan inay ku dhiirigeliyaan ay kugu imaadaan annagoo waxay ahayd shaqadii ku jirno inaynu imaadaan ay dhahaan Saudi maasha allah aada ugu faraxsana shaqada hays waa shaqo fiican hore u soco dhinaca kale maaha wax horey looga bartay in dumarka Soomaalida ah ay wax ka dhisaan guryaha haddase Iftin Xuseen Suudi waxa ay ka mid noqotay gabdhaha farakutiriska ah ee si cilmi ah u baranaya dhisidda guryaha waxaan ku dartay maadaama uu dalka burbursan yahay ayna jirin gabdho badan oo xirfaday aqoo xirfadaha ee gabdhaha badana ayna baran saas darteed ayaa u doortay bulshada qaar way kula yaabayaan dadka qaarna way kugu dhiirigelinayaan maxaa ka khaldan way aad ismu ku dooratay gabadha tahay maxaa iskaga dhaafaysay wax kale barataa ka badan caadiyan wax adag bay ahayd bari hore in waalidiinta Soomaalida ah laga dhaadhiciyo in gabdhaha ay dhaleen ay bartaan kuna shaqeeyaan xirfadaha farsamooyinka gacanta laakiin hadda sheekadu taas waa ay ka duwan tahay Ismaaciil Macalin Muuse waa maamulaha qaybta waxbarashada ee dugsiga tababarka horumarinta farsamada gacanta ee xeelo barise wuxuu iiga waramayaa inta ay ku qaadatay in waalidiinta gabdhahan ay ka dhaadhiciyaan in gabdhahooda ay u ogolaadaan barashada xirfadahani dhib badan waa ka marnay inaan bulshada qaybo ka mid ah ka dhaadhicino inay gabdhahooda xeelo baris intay keenaan ay farsamo baraan ugu dambeyna waa ku guuleysanay sidaad soo aragtay gabdho shaqeynaya waa soo aragtay dhismihii ka shaqeynaya kuwa korontada ka shaqeynaya kuwa waxba qabanayo markuu gabadhan saan ka warayno waddanka intuu burbur ka jiro waxay bulshada Soomaaliyeed ay ku nooleed bixiyeen hooyooyinka gabdhaha marka aadan u dhiirigelinayna gabdhaha inay bartaan wax ka reeban ma jiraan wixii waxqabad ah waa rag dumar u sameeyeen
iftin iyo sawdo waa laba gabdhood oo walaalo ah waxa ay hayaan ama ay bartaan howlaha ama farsamada gacanta ayagoo kala bartay farsamada korontada iyo sidoo kale buildingka ama dhismaha runtii waa shaqo aad u adag markii loo fiiriyo xagga gabdhaha gabdho badan ayaan ku dhiiri karin in ay qabtaan shaqadan laakiin sawdo iyo iftin oo ah walaalo waa ay ku dhiiradeen waana u dhabar adeegeen in ay bartaan xirfadahan isla markaana la xiriira gacanta Safiye Ismaan Cabdulle Shabeelle TV magaalada Muqdisho